markaas ay bakteeriyada ay maqaarka ka gasho laakiin sida aan u sheegnay dariiqa u horeeyo oo dhinaca hawada ama sanbab maradu waa tiraahdo nimbuka boqol u tali hadii testosteronka dhacaanka ah oo ragga waxyaabo aad oo high u yahay mar walba active waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد داود الكسر هو برنامج كان كلن قد اخترك برنامج كان هو برنامج أن قلت لقلينه حدباء إن أن دادك كوع يقلينه وقهض لنه وحيالها إسليه إنه لشوض وأمهيم حق عافماتك waxaan ku soo marti qaadnaa marba dhaqtar baan ku soo marti qaadnaa aan isleenahay mowduuc kamida mawaadiicda yaani ha uga faa'iideeyo dadka runtii waxaan wada ognahay dhamaantayo in aysan ku filneen qofka intuu dhaqtar u tago u visit ugu tago 10 minute la siiyay 10 minute la siiyay inuu kaga bogto marka dhibaatada uu qabo maanta dhana ii sharax u yiraahdo dhaqtar maxay tahay waxaan waxay tahay marka si sahlan ba ilaahay wuxuu noogu sahlay dhaqaatiir Soomaali ah oo aan isleenahay yacni Ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligiisa ku helnay oo noo furay weliba rug caafimaad walk in clinic oo ku taala magaalada London 501 High Road ka Tottenham in Ilaahay noo sahlay marka inaan dhaqaatiirtaas aanu maalmo mowduuc u dhiibno si ay dadku u fahmaan dhibaatooyinka ay qabaan in ay looga haqabtiro maanta waxa marti noogu ah barnaamijkeena Dr. Maxamed Haaji Cabdullaahi Beldaaje Dr. ku soo dhow Cabdiraxmaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad igu marti qaaday barnaamijkaagan qiimaha badan waxaan kaloo salaamayaa daawadayaashaada qiimaha badan adduunka dacaladiisa naga daawanaya Dr. aad ba u mahadsan tahay waxa weeye marka ugu horeysa maanta qodobka aan rabno inaan falanqeyno ama dadka aan u sharaxno waxa weeye qodobka la yiraahdo stroke runtii stroke waa daahira muuqata oo dadku aad iyo aad ugu dhibaateysan yihiin marka si loo ogaado stroke waxa keena muxuu yahay waxaan jeclaan lahaa su'aashii ugu horeeyay maxaa horta lagu yiraahdaa af Soomaali stroke anuu waa ii bixi laadayo kelmad stroke af Soomaali ahaan taas waxaan mooday inaad adigu iga badiso aniga idin adiga ku weydiiyo anigu badanaa stroke baan iska yiraahdaa waxa kale oo maaragtay aan isticmaalaa kelmad maaragtay hadda maaragtay wadamada reer galbeedka ay aad u isticmaalaan oo ah brain attack waxa hore waxaan maqli jirnay heart attack wadna qabad marka maadaama wadna qabadkii iyo stroke isu dhow yihiin oo waxyaalo badan ay iska maaragtay shabahaan ayaa wadamadan waxaa looga yaqaanaa brain attack ama maskax qabad ka markii laga yimaado Soomaalidu badankood waxay u yeeraan qallal hase yeeshee qallalkii kii kale oo qallalka rasmiga ah epilepsiga ayay isu ekaanayaan marka dadka qaarkood waxay ku daraan qallal xididdeed kaasana moodaa inuu ugu dhow yahay maaragtay tarjuma ahaan dadka qaarkood waxay yiraahdaan falig marka isku soo doodoobo cudurkaani waa magac badan yahay laakiin magacaan anigu dad iska isticmaalo dadkuna ay wada gartaan waa kaad adigu isticmaashay oo stroke waay muxuu yahay asal qaabkee muxuu cudur ahaan yani waxa tiri waa cudur maskaxda ku dhaca markaana xubnihii ama xididadii qalajinaya tayib noo tafaasiiri qaabka ugu dhaca Cabdiraxmaanow maskaxdeenna waad garanaysaa muhiimadda ay leedahay si ay hawsheeda u gudatana waxa kaalin libaax ka cayaara afar xidid oo dhiigga u qaada oo maskaxda waraabiya
laba bidixda mara iyo laba midigta mara ayaa mataqaana shidaalkii u baahan tahay nafaqadii oxygen-kii maskaxdeenu aysan daqiiqad ka maarmayn ayaa u qaada. Markii dhiigga isaga ah uu istaago ayaa waxaa dhaca waxaa loo yaqaano stroke, wuxuuna u dhacaa si degdeg ah oo lama filaan ah ayuu qofku mataqaanaa calaamaadkii u dareemaa. Maxaa ka mid ah waxyaalaha sababa stroke qof inuu ku dhaco? Stroga laba waxyaalood ayaa sababa. Midda koowaad waxa weeye markii xinjir ay isku gudubto maaragtay xididkii oo dhiiggii aadi lahaa meesha ay joojiso, qeybtii maskaxda ee dhiiggii mataqaanaa laga joojiyey waxaa ku dhacaya mataqaanaa way damage baa ku dhacaya oo mataqaanaa nafaqadiina ma gaarayso. Waxyaalihii mataqaanaa qashinka ahaa ee maskaxdu samaysay, ilaa maskaxdu waa warshade oo dhiigga kasoo qaadi jiray, iyadiina way ku haraysaa. Marka kaas ischemic baa la yidhaahdaa, waa markii xididku uu mataqaanaa dhiiggu uu mataqaanaa istaago. Nooca labaad oo isaguna mataqaanaa aadka u khatarta badan waa midkaan ay dhahaan hemorrhagic, waa markii dhiig bax xididka isagoon xirmin ayuu mataqaanaa dilaacayaa. Maskaxdii oo very fragile iska ahayd ayaa sidii daadkii ayaa mataqaanaa sida wabi soo fatahay oo kale ayuu mataqaanaa maskaxdii dhaawac saa ku gaarsiinayaa. Labadu midkii rabta ha noqotee waxay ay ka siman yihiin dhaawaca ay gaarsiinayaan maskaxda oo sababaya stroga. Dottore, mar haddaanu fahannay waxa sababa, waxaan jeclaan lahayn yuu casiibaa ama affect gareeya cudurkan yuu u badan yahay inuu ku dhaco? Wallaahi cabdiraxmaanow, caruur iyo ciroolaba waa ku dhacaa stroga. Waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay caruur stroke ku dhacay, hase yeeshee wuxuu u badan yahay dadka waayeelka ah, wuxuu u badan yahay dadka dhiigkarka qaba, wuxuu u badan yahay dadka sokorta qaba. Waddankan Ingiriiska, jasiiradan aynu joogno, ilaa 150,000 oo qof ayuu sanadkii ku dhacaa stroke. Marka qofna ma caafiyo, yar iyo weynaba waa ku dhici karaa. Okay, Dottore, waxaan jeclaan lahayn si loo fahmo stroga ma leeyahay calaamado lagu garanayo, symptoms ma leeyahay? Haddii uu leeyahay symptomskiisa maxaa ka mid ah? Haa, waa leeyahay. Calaamaadkiisa waa calaamad qofka si lama filaana usoo weeraraya. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qofkiisu u joogo ayuu mataqaanaa gacantii ama lugtii buusan dhaqaajin karayn, ama weakness ka dareemayaa, ama kaboobiya ka dareemayaa. Waxaa arkaysaa qofka wuxuu kuleeysaan bakeri u cabaa, shaah u cabaayay, baa bakeri iga dhacay, kadibna gacanti baan soo qaadi kari waaye. Waxaa kaloo qofka mataqaanaa isku arki karaa wejigii ayaa mataqaanaa dhinac baa wuxuu noqonayaa, dhinaca kale mataqaanaa aan u ekaanayn oo drop ku dhacaya. Tusaale ahaan, qofka markaa tiraada qosol ama smile gare, labadii mataqaan bushim isma la eka, mid baa hoosaysa midna waa sarraysa, indhihii baa kala sarreeya. Mataqaanaa waxaa kaloo lagu gartaa hadalkii qof maaragtay caadi u hadli jiray baa arkaysaa, sidii inuu hadda khamri kasoo dhargay oo kale, iska muungareynaya iska leeyahay, inuu wax kuu sheegu rabaa kumana sheegi karo, ama adigii baa la hadlaya qof saad maantan u sheekaysanayseen oo sheekadu caadi u ahayd ayaad wax u sheegaysaa, qofkii maba kula joogaba, maba ku fahmayaba, waa maqan yahay. Marka calaamaadkaas ayaa mataqaanaa ugu caansan dadka qaarkood, weliba dhalinyarada ama dadka mataqaanaa aan waayeelka ahayn. Headache, madax xanuun wuxuu kaga duwan yahay madax xanuunyada kale. Waxaad moodaa qofkii wuxuu kuleeyahay in garuun halkaa madaxa laga dhuftay, macnaha madax xanuun aad iyo aada u daran ayaa qaanaa. Marka calaamaadkiisu kuwaas ugu muhiimsan. Dottore, waxaa jiro waxaan la yiraahdo mini stroke. Marka muxuu yahay mini stroke? Mini stroke runtii waa markii stroga caadiga ahaa aan kasoo hadlaynay, maaragtay qofka intuu ku dhaco laakiin markiiba uu ka biskoodo. Waxaa la yidhahdaa xididkii xirmay, xinjirtii xirantay ayaa dib maaragtay u furantay, oo mataqaana dhiiggii baa caadi markaa meeshii u maraaya. Waxaa lagu qeexaa markii 4-6 saac gudahood qofku ku caafimaado. Tusaale ahaan, gacantii buusan qaadi karayn, daqiiqad dhowr daqiiqa soconaysa, adu wax ka yar 4-6 saac, taa marka waxaa la yidhahdaa waa mini stroke, ama waxay dhahaan digniintii stroga. Qofkii baa loo digaya, waxaa lagu leeyahay
digni stroke weyna ba ku soo socda dadaal hadii ma taqaanaad dhaqankaagu maareeytay u safiicina wax ka bedel hadii miisaankaagu weyna ma taqaanaa miisaanka dhin marka waa digniin qofkii loo digaayo waa qofkii baa lala hadlaya wey taasu kaga duwan yahay stroke weyn tayib dottore dad badan oo stroke ku dhaca dadku waa kala duwan yihiin saa u sheegtayba yacni symptoms-kiisu waa kala duwan yahay dadka qaarkiina waa sidaa sheegtay way soo noqdaan oo gacantii iyo lugtii xoogeedii iyo quwaddeedii dib bay usoo ceshanaysaa ama qofku usoo noqonaya marka qofka mini stroga uu ku dhacay maxaa la gudbo inuu sameeyo daawo yacni uu joogteynayo oo ka hortegi inkastoo maxaa laga hortegi doonaa aan u imaan doono maxaad kula talin lahayd qofka mini stroga qaba uu ku dhacay mar soo maray wallahi qofkii mini stroga qaba horta waa qof maaragtay wuxuu dhaamaa qofkii stroga weynaa intuu ku yimi permanent damage uu ku dhacay sababta waa loo digay waxaa la yidhi mataqaanaa is ilaali daawooyin ha waa jiraan daawooyin dhakhtarka u qoraa ayaa jira oo mataqaanaa yareynaya probability inuu stroga weynaa ku dhaco hase yeeshe dadaalku waa inuu labada dhinacba ka yimaada dhinaca dhakhtarka oo daawo qoraya dhinaca qofka oo life stylkiisiina wax ka bedelaya waa loo baahan yahay markaas ayaa mataqaanaa biidni illahi kariim markaasi qofkii inuu stroga weynaa ku dhaco yaraanaysaa tore waxa weeye haddii marka aan u fahanay stroga iyo mini strogaba qofka stroga uu ku dhacaya qofka la ag jooga maxaa la gudbo inuu sameeyo qofka la ag jooga stroga mar alla markii uu dareemo qofkan inuu stroke ku dhacay waa emergency iyada iyo qofka mataqaana heart attack ku dhacay waa isku mid emergency waxa weeye oo aada u degdega xitaa lama rabo qofka inuu isagu baabur ku qaado oo uu geeyo accident emergency-ga waxaa la rabaa inuu ambulance uu yeero ambulance-ka waxay sameyneysa waxaa kamid a inay xarunta ugu dhow stroke loogu talagalay ayay geyneysaa marka waa emergency weeye waxaan arki jiray mar hadda isbitaalkan aan joogay qof intuu stroke ku dhacay habeenkii ayuu wuxuu s manaha dadkay ka baqayeen inay dhibaan adigu waa iska fududaysteen waxay yidhaahdeen intuu waagii baryaayo ayaanu sugnay waxay keeneen mataqaanaa dhowr saac kadib ayaa isbitaalkii la keenay muhiimadda maaragtay loo leeyahay qofka markiiba isbitaalka hala keeno waxay muhiim u tahay daawada sababtoo ah haddii xinjirtii meesha isxirto maskaxdii qeybtii mataqaanaa xididka u gaaraaye ay dhimato wax laga qaban karaayo waa iska yar tahay laakiin hadduu qofkii markiiba la keeno within 4 hours weliba daawooyin ayuu mataqaan qofkaasi eligible u yahay lagu daawooyin karo laakiin haddii 4 saac kasoo wareegtay 3 saacad ee kasoo wareegtay daawooyinkoodii daawadii waxtarkeeda ayaa yaraanaya marka da suuna qofku yimaado da better su-aashaad haddaan usoo noqdo qofka ag jooga muxuu qaban karaa horta marka u horreeya waxaan stroke ma yihiin siyaabo fudud baa lagu ogaan karaa qofkii waxaad leedahay smile gare ama wejigaa dhaqaaji hadduu hal dhinac wejiga dhaqaajina dhinaci kalena iska taagan yahay ama dhinaci kale hooseeyo ama candhufti ka daadanayso taas waa stroke la hadal mu ku fahmayaa ama wuxuu isagu ma hadli karayaa waa maya waa stroke gacmahaad leedahay kor u qaad labadiisa gacmood baa saad leedahay haddii labadiisa gacmood saa u ceshan karayo waa okay haddii laakiin labada gacmood mid saa usoo dhacayso midda kale saa uleeyahay iyadana waa stroke waqti inaad lumis looma baahna waa emergency waa mataqaan waxyaalaha mataqaan dhakhtarku uu rabo inuu si degdega u arko marka markiiba waxa ugu fiicanaa sameyn karto waxa weeye haddaad wadamadan joogto ingiriiska oo kale 999 haddaad wadamadan kale oo reer galbeedka joogto numberka ku haboon inaad garaacdo weeye runtii waa cudur degdeg badan dhib badan naxdin leh dhimashona keeni kara degdeg ah laakiin qofka ag joogaha ah ma fahmi karaa yacni sidaa sheegtay hadda waa description aada u wanaagsan laakiin waxay soomaalida badanaa tiraahda dabeel baa ku dhacday qofkan afqalooc baa kusoo booday waxbaa kusoo booday bal si yacni looga garto waxyaalahaas kale ee qofka uu ku qaldi karo waxaan jeclaan lahayn xoogaa inaad u kala saarto yacni qofka afka qaloocsama ama dabeesha uu ku dhacday muxuu kaga duwan yahay cudurkan waa runtaa horta mar alla markii dee waxyaalahan oo kale aad aragto intii mataqaanaa hadhow aad qaldami lahayd qofka noloshiisina aad khatar gelin lahayd oo hadhow permanent damage qofkii aan socon karayn mataqaanaa aad sabab u noqon lahayd waxaa fiican maadaama aadan hubin go-aanka u daa dadka ahlucilmiga u ah oo cilmiga u leh
ambalaasku markuu yimaado iyagu assessment bay sameynayaan, numberka 99 markaa garaacdo assessment baa lagugu sameynayaa, isbitaalka markaa tagto assessment baa lagugu sameynayaa. Marka qaarkood xitaa dhakhaatiirta bay ku culus tahay inay kala gartaan ilaa scan la sameeyo. Marka inta adigu aad ijtihaadi lahayd oo ama aad qaldami lahayd ama aad saxsanaan lahayd oo qof noloshiisa ku khamaari lahayd, u daa dadka cilmiga u leh. Waxa ugu fudud sameyn karta waxa weeye inaad wacdo, haddaadan hubin nambaradan 111 oo kale ayaa screening kuu sameynaya. Ambalaasku markay yimaadaan iyagaa mataqaanaa assessment qofka ku sameynaya. Marka wax laga filayo qofkii inuu diagnosis gaaro oo qofkaani stroke buu qabaa iyo man qabo, howl qofka u taalla maaha. Qofka waxaa laga rabaa keliya inuu tuhmo, markuu tuhmana uu isdhaafiyo oo u gudbiyo dadka mataqaana ehelka u ah. Doctore, stroke qofka asagoo hurdo ma ku dhici karaa mathalan, yacni xaaladaas oo kale degdegeeda sida loo qaban karaba anuu ma garan karo. Yacni qof hurda stroke ma ku dhici karaa? Hadduu ku dhaco mathalan maxaa la gudboon? Hadduu yacni qofkii soo baraarugo oo kale oo qeeliyo qofkii la jiifay oo kale, muxuu samayn karaa? Micnaha uu ka salalo? Yacni xaaladka noocaas oo kale dhiigu degan yahay, stroke qofku ma ataagi karaa? Ha, anuu ha aad bay u dhacdaa. Qofka markuu hurdo, waxyaalaha mataqaanaa qofka inuu soo toosi waayo amaba mowtul faj'a ay ku timaado, laba waxyaalood baa ugu muhiimsan ama maaragtay sababa. Mid waxa weeye waxyaalaha wadnaha la xiriira, wadnaha istaaga. Tan labaad waxa weeye maskaxda oo dhiig ku furmo. Maskaxdu dhiig ku furmo, qofka waxa weeye suddenly waa dhimanayaa, si degdega buu u dhimanayaa. Gaar ahaan qaybta uu ku furay bay ku xiran tahay. Haddii tusaale ahaan qaybta neefsashada qaabilsan uu ku furo, sababkaani neeftaana qaadanaysa aadan ka warhayn, qaybtii maamulaysay hadday istaagto, waxa weeye neeftu waa istaagaysaa. Marka massive hemorrhage hadday dhacdo, haahay qofkii waxa weeye isagoo iska hurda ayuu jiidanayaa oo maaragtay nafta ka tegi karaysaa. Tayib, doctor, ma laga biskoon karaa cudurka stroke-ka? Qofka ma soo ceshan karaa quwaddii gacanta iyo tii lugta? Mase dhacdaa wax anigu ma garanayo runtii, laakiin waxaa la yidhi dhinacan hadduu ku dhufto dhinacana yacni affecti garaysaa, hadduu dhinacan ku dhuftana dhinacan oo kale. Marka arrimahaas bal inoo noo waadixisaan jeclaan lahaa. May waa jirtaa Cabdiraxmaan, waa runtaa. Dhinacu ku dhaco ayay ku xiran tahay. Hadduu dhinacan ku dhaco waxaa laga yaabaa dhinacan inaad dhaqaajin kari weydo. Waxay kaloo ku xiran tahay maskaxdeena saa la socoto waa xarumo, waa control center. Qayb baa waxay xukuntaa hadalka, qayb baa waxay xukuntaa maqalka, qayb baa waxay xukuntaa mataqaanaa dhaqdhaqaaqa gacanta, qaybta ay xukuntaa mataqaanaa saxarada qofku inuu ceshado. Waxyaalahan igu yaabka badnaa waxa weeye gabar intuu stroke ku dhacay, markeeda hore gabar iska asturneyd noqoto ahayd, oo markuu stroke ku dhacay kadib mataqaanaa xishoodkii ka tegey oo ninkii aragtay iska dabagelaysa oo ninkeedii mataqaanaa waardiye u yahay, waa soo martay. Waxaa kaloo soo maray nin mataqaanaa markiisa hore iska fiican ahaa, markii mataqaanaa qaybta personality xukunta ay mataqaanaa u saameeyey, isagina uu isbedelay oo iska noqday nin alkoholista ah oo mataqaanaa waxba kala jeclayn oo mataqaanaa. Marka waxay ku xiran tahay qaybta uu saameeyey strogas, shaqadii qaybtaas ayaa mataqaanaa khalkhal ku imaanaya. Ma laga daawoobi karaa? Waa hawsha ugu muhiimsan oo mataqaanaa meelaha rehabka la yirahdo, rehabilitationka ama stroke centeriska ay sameeyaan. Qofka markii uu mataqaanaa stroke ku dhaco oo functionkii ama hawshii xubintaasi ay mataqaanaa uu loose gareeyo, waxyaalaha ay ku dadaalaan waxa weeye sidii qofkii u tababari lahaayeen, murqihii dib loo tababari lahaa, neerfayaasha dib loo tababari lahaa. Marka waa hawl dheer, marar waa lagu guuleystaa, marmarna laguma guuleysto, marmarna half baa lagu guuleystaa. Laakiin waa hawsha rehabilitationka, qof kastoo stroke qabana wuu muraa. Waxay ku xiran tahay markaasi qofkaas iyo mataqaanaa nasiibkiisa. Hase yeeshee in badan oo ka mid ah cala aqal hawshii qaar baa usoo noqota. Doctore, markii aanu ka hadleyno yacni qofka stroke-ga inuu iska maliska yacni isuu isaga baari lahaa, ma loo baahan horta in laiska baaro? Dadka dhiig karka qabo maadaama ay u yihiin yacni vulnerable ama dad u nugul inuu ku dhaco stroke ku dhufto kale, maxaa loo baahan yahay noocyada testiska loo baahan yahay inuu iska qaado qofka si uu ogaado waxa macna, ama qof uu mini soo maray oo kale laakiin aan ma aragta haddii laa ku rooyahay kii weynaa aan ku dhicin, ma u baahan yahay testis gooni ah? Testiyadana maxay yihiin?
horta qofkii mini uu soo maray waa runta waxaa laga baaraa wax screening buu maraa qofku xididadan inay xiran yihiin baa scan lagu fiiriyaa wadnaha laga fiiriyaa waxaa kaloo laga fiiriyaa dhiigga oo waxaa la baaraa qofkii colestrolkiisu ma sarreeyaa haddii colestrolkiisu sarreeyo kinini colestrolka hoos u dhigta ayaa la siiyaa waxaa kaloo laga baaraa cudurradan silent killeriska ah oo maataan qofku uusan symptoms lahayn sida sokorta oo kale waxaa laga baaraa dhiigkarka oo kale marka waxyaalahaasoo dhan waxay aabe iyo hooyo u yihiin stroga qofkuna isma oga isagoon is ogeyn buu stroke ku dhacaya taas waa ay muhiim u tahay qofku sanadkii mar inuu isjeegareeyo oo dhiig iska qaado dhiigkarkana mataqaana iska baaro oo mataqaanaa ogaado inuu mataqaanaa okay yahay in kale doctor annagoo fursadan dahabiga ka faa'iidaysanayno bulshadana uga faa'iidaynayno treatmentiga ama daaweynta uu leeyahay cudurka stroga ah waxaan jeclaan lahaa inaad noo tafaasiiliso treatmentyada uu lahaan karo iyo dadka waxaad ugu naseexeyn lahayd qaabkay u qaadan lahayn daawooyinkoodaas oo kale iyo say uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijkan si uu noqdo barnaamij waxgal ah daawooyinkiisa cudurkan waa labo mid waa ka hadda ay kasoo hadlayno waa daawo loo baahan yahay qofkii markiiba in la siiyo inta xinjirtu ay freshka tahay si mataqaana xinjirta loo burburiyo oo markaa dhiiggii meeshii mataqaana caadi u maro oo u waraabiyo maskaxdii marka taas waa ta haddaa lahaa qofka waxaa la rabaa dhaqso inuu u tago isbitaalkii hadduu waqtiga loogu talagalay ku tago waxaa lagu durayaa cirbadaas markaas xinjirtii bay baabeynaysaa kuwana waxa weeye kuwa mataqaanaa ka hortaga oo yareynaya qofkii inuu stroke kale ku dhaco ilaa qofka marka haduu stroke ku dhaco wuxuu u nugul yahay anada stroke marka ka hortag in mataqaanaa loo sameeyo oo dhiigga laga dhiga dhiig khafiifa oo aan xinjira iyo mataqaanaa iyo aan samaynayn in laga dhigo waxyaalo kalena waxay khusayaan dhinaca ka hortaga marka daawooyinkoodu waa fara badan yihiin mataqaanaa dhakhtarka specialistiga ah ayaa qofka u fasiraya nooca ku haboon waxayna ku xiran tahay inta ay la-eg tahay iyo waxay ku xiran tahay nooca markaasi laga hadlayo makii hemorajikada ahaaba mise waa kii dhiiggu uu meesha xiray oo iskimikada ahaa noocaasay ku xiran tahay doctor waxaan joognaa gabagabada barnaamijka waxaan rabi lahaa inaad yacni caddayso horta stroga ma laga hortegi karaa waxaa muuddaa wixii oo dhan inay degdeg yihiin haddana ha laga hortago qaabkee looga hortegi karaa maya aad baa looga hortegi karaa waana su-aal aada iyo aada muhiim u ah waana tii ahayd mataqaanaa alwiqaayo khayru min alciraaj intii stroke kugu dhicay lahaa sariir aada ku dhammaan lahayd ka hortag samee sidee looga hortegi karaa waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid a hadduu qofku sigaar cabo ama qaad cuno labadooda waxaa la ogyahay inay fududeeyaan qofka inuu stroke ku dhaco waa inuu iska joojiyaa dhiigkarka iyo sokorta waa kasoo hadalnay iyaga muhiimadoodi leeyihiin qofka inuu checkups ku sameeyo hadduu qaban uu daawooyinkoodii qaato oo la control gareeyo waxaa kaloo muhiim ah weightka qofkii overweight ah miisaankiisu sarreeyo ama mataqaanaa obese ah inuu weightkiisa uu mataqaanaa normal ka dhigo hadda waagi hore qofka miisaankiisa la fiirin jiray hadda waxaa lo mataqaanaa aada loo fiiriyaa caloosha ama waxaan ina xalusku u naqaano qofu qofku ku xalus weyn yahay waa qabriga uga dhow yahay waa tan la yidhaahdo marka qofka inuu miisaankiisa ku dadaalo oo mataqaanaa inta laga rabay dherarkiisa inuu mataqaanaa uu iska dhigo waxaa kaloo muhiim ah activity-ga dadkan sedentary life-ka oo xafiisyada u badan oo baabuurka iska wata waxa weeye dee cunu cunaya cunada meeli aadama leh miisaanki baa kor u kacaaya brasharkii baa kor u kacaaya colestrolki baa kor u kacaaya strogana markaasi qaraabay noqonayaan marka cala aqal qofku waxaa la rabaa nusa saac maalintii inuu socdo socod mataqaanaa lazy ah lama rabe socod waxaa la rabaa qofku uu dhididaayo oo mataqaanaa wadnihii uu shaqaynaayo ayaa la rabaa marka activity-ga iyadana aada iyo aada bay muhiim u tahay finally dietka waxa way muhiimadeeda leedahay waana aada iyo aada bay muhiim u tahay caafimaadkao dhanna iyada hooyo ah waa tan la yidhahdo qofku wuxuu yahay waxa uu cuno marka dietka waxa weeye qofka inuu marka ugu horeeya in ku filan uu qaato borshan ku filan uu qaato uusan qaadan saddex qof cuno loogu talagalay fruitka iyo vegetableska waa muhiim vitaminiska ayaa ku jira oo qofku u baahan yahay marka fruit iyo vegetables maalintii shan borshan wiraan inuu cuno ayaa loo baahan yahay waxaa kaloo loo baahan yahay cunadan faatiga ah hilibka faraha badan dufanka baruurta subaga inuu iska yareeyo qofku hadduu wax shiilanayo xitaa saliid vegetable oo ku shiisho waxaa kaloo muhiim ah oo aan garanaynaa in caafimaadku u fiican yahay kalluunka
على الأقل قفكو إنه لو جير لا سدح جير كلون ماركتي في عن وعنه كلون كان كم وذا كون قصاعة كجرا سنة ضد ماشي لو هاي كلون فريشة إنه قفكو متقن وعنه أي لوبة هاي هاي وحكروا مهمة عصبة صار الله سعوت وحيلها لورشة ذي عصبة كبر هذا وحيلها تك أوي عصبة كبر هذا حلا يا بابا متقن قفكي متقن كليه لي كركي إنه كرو عصبة فرها بدن مرك إنه سكفيريو قدر كعصبة قفكو قادنا أيه حيلها صو نن ومتقن الموضوع مكن الشيء سيمبل أيهين لكن مهمة دو ذله وحكر تجيان عذر كان هذا استروجا دكتور رنتي وحي اسو حسوسيساي ارمها اد اد كهدليساي انا جستا ادفرتايزمنت اي واد ويت سميساي او بس استوبيدو دن لوغو سو دجيي قفكا حدو يحي اوريجينال انو كيميد ايشيا اي افريكا او بلاك يحي قف مدو يحي دحديسو اي كا وينتهي 38 sano ee 38 maaratay inji ka weyntahay dhaxdiisa uu yahay qof heredit u leh waalidkiisa iyo cudurada qaar kood qaba inuu iska baaro cuduradan silent killerska ah inay ku dhajiyeen runtii aad baan la yaabay advertisement ka markaan arkay anigu laakiin waxaad mooda hadalkaaga iyo advertisement kaas inay iswaafaqeen marka kelmadaada ugu dambeysa maxaad يعني برنامج كا استراغ كوسابسن أت كجوانين لهيد أما أشيء اللي دتك قبه أما دتك إتهاي إنه كهر تجان أت صوشك تي أت أشيء اللي بارك الله فيك هرت قفكي مارتي family history لا قفكي ما هدي ولا الكيس أبيس هو يديس مارتي استراغ كده عي وأول نقولي هاي دتك كله قفكي هسي متقن إنه تحدر جارة يجكب جارة وسمي أي لوبة هاي هاي qofka kale waxa la rabaa caafimaadkiisa ilaa waa caafimaadkaagu waa mas'uuliyadaada waa nimca ilaahay ku siiyay in mataqaana ku shigrada ayaa loo baahan yahay ana ku fara adeegto fara adeega waxa kamid ah tan haday ka hadlayno ah check up maaragtay joogta ah qofka inuu sameeyo marka waxaan ku soo dadka waxaan kula dadaalmi lahaa caafimaadka ilaahay qofka uu maanta ku siiyay waxa loo baahan yahay in lagu fara adeego caafimaadkana waxa dareema qofka uu ka maqan yahay hadii la oran jiray caafimaadku waa taaj saaran qofka madaxiisa ayna ogihiin kaliya inuu ka maqan yahay qofkii aan haysan ama qofkii jirran waa xigmad carabi ah marka caafimaadka lagu dadaalo hana lagu fara adeego ayaan oran lahaa doctor wa mahasanta barakallahu fiik daawadeel waxa inta ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena kulanka dhaqtarka maanta qodobka aanu ku falanqeynaynay wuxuu ahaa stroke iyo calaamadkiisa iyo daaweyntiisa iyo ma aragta iyo ka hortagiisaba runtiina waxaan rajaynayaa in aan aad uga wada faa'iideysanay 10 kooban oo runtii yaani nafci lehna uu ahaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhaqaatiirta miisaankooda xasanaadka u saaro annaguna aan noqono talada dhaqtarka aanu qaadano hada wa billahi tawfiq wallahu a'lam bis qofki aan markaas ee bakteeriyada ay maqaarka ka gasho laakiin sida aan u sheegney dariiqa u horeeyo oo dhinaca hawada ama sanbab maradu waa tiraahdo nimbuka boqol u tali hadii testosterone ka dhacaanka oo raga waxyaabo aad oo high u yahay mar walba active waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.